xiddiga maxamed saalax ayaa u sheegay kooxdiisa liverpool in ay siiyaan lacagta uu qalmo isagoo wadahadal ugu jira qandaraas cusub. xiddiga reer masar ayaa qandaraaskiisa haatan ee liverpool waxa uga harsan 18 bilood oo keliya. saalax oo 29 jira ayaa qirtay inuu doonayo inuu sii joogo garoonka anfield, laakiin waxa uu dareemayaa in ay ku xidhan tahay kooxda inay isiiso waxa uu qalmo. wuxuu sheegay majalada magazin, waxaan doonayaa inaan joogo laakiin aniga gacantayda kuma jirto, iyaga gacantooda ayay ku jirtaa. way ogyihiin waxa aan rabo, dalabkaygu ma aha waali. saalax ayaa sheegay in aan sugaal laga keeni karin xiriirka fiican ee uu la leeyahay taageerayaasha kooxda, laakiin wuxuu sheegay in arrinta qandaraaskiisa ay xalin karaan keliya madaxda kooxda. wuxuu hadalkiisa raaciyey, marka aad wax weydiisato waa in ay ku tusaan in ay wax ku siin karaan, sababtoo ah waxay ka mahadinayaan wixii aad u qabatay kooxda. waxaan halkan joogaa sanadkaygii shanaad, kooxda aad ayaan u garanayaa, waan jecelahay taageerayaasha, taageerayaasha iyaguna way jecel yihiin, laakiin maamulka waa loo sheegay xaaladdayda iyaga ayay ku jirtaa gacantooda. Gary Neville ayaa horaantii xilli ciyaareedkan sheegay in maxamed saalax uu doonayo inuu ku beero Real Madrid, Barcelona ama PSG kahor inta uuna soo gebagabaynin waayihiisa ciyaareed. weeriyahankan ayaana qirtay inuu doonayo in loo aqoonsado xiddiga adduunka ugu fiican. wuxuu yidhi, haddii aad weydiiso inaan u dagaalamo inaan noqdo xiddiga adduunka ugu fiican, haa dabcan, been kama sheegi karo, mana odhan karo, kama fikirayo, maya waan ka fikiraa. waxaan doonayaa inaan noqdo ciyaaryahanka ugu fiican adduunka, laakiin waxaan ku noolaan doonaa nolol fiican xitaa haddii aanan ku guuleysanin baalandoorka. noloshayda waa okay, wax walba way fiican yihiin, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey xiddiga maxamed saalax.